deeq dawo lagu wareejiyay isbitaal loogu talagalay in la geeyo dadka qaba cudurka shumbiyoodka kaasi oo ku yaala duulaadka magaalada Beledweyne xarunta gobol Kiiraan ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka socda maamulka gobol Kiiraan oo ugu horeeyay gudoomiyaha ku xigeenka ka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobol Kiiraan xubno matalaya wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqaatiirta ka howlgala gobol Kiiraan hay'adda SIFA iyo hay'adda WHO ee mudan in si gaar ah loogu mahadceliyo dhammaantiin السلام كده بوحنا كم جوجنا إن عن بلاونو وعن فرنو حارون لودا ويو شو بيوت كده لا يقول كيرا وحنا جوجنا هاي شو بيوت كوكسول على طاقة قول كان السنة دول بنورا سبب هذا إنه واحد سوشي كي استدوا عقمة قول كيرا شو لحنا خليف رونتي أساس المشكلة ما تلاقي حل لوحدها هذا حكى لنا وكيس مانجمنت اي بروبلم دا اي سي دانو مارين اكو حكى في انال هي سيدو نو شيغي اسكو دوا بروبلم كي انتو سان دين لان كسي هورتقنا بروبلم كيران و بروبلم ليس لو اوغي هاي واسكو كا هادلي مسؤولين تي اوغي هين مدحوينا مال كواد و يمد لا غلا هادلي اي واحد حسسنا كلمات كواس كبيره تير هيران وحي ابان بياس دوقدا هذا هو قبل انسان كوا كبدل هذا كمان ولا ريلي الى هلكي هلكي انتاغنا أنا كوزار هان وحان قبلنا أو أن لسقينا مامل كان ميس فضيا شعب كرهيرا عن كعو سهايا إن أي مامل كوضا لسقيان هير دقمو هير قول هير مامل قولة إنت سبحي أي قبطان أما وحي أي قبل وايا إنت صديق إيس لسقيان وحي أي سوق ديان أنه وانو عمر ماها بريو عدسي ماها دات كي وزارة دو إيميس متليس هو مامل كان ميس فضيا ما تي وحاسكو لمن إن مغالنا بردو إن أكد الله عشان بيوت samarkaasina waxa xanuun leh oo la soo daray ah ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya ugu barwaaqaysan in xilligan sanad walba uu ka dilaaco shumbiyood oo runtii galaafto dad badan oo maartay gobolka ama degmada ama gobolka Hiiraan ku nool oo maartay dad badan ama maartay dhibaato u geysto runtii taasina waxaana si darada ugu wacan ay tahay biyaha xaggooda oo aan haysan degmada ama gobolka uu ka jira dhammaan guud ahaan ciil riiga oo si ka jirin ee la isticmaalay ciilasha gaaban ee wabiga taasina waxa way maartu waa gaabis aan gaabinay sida aan u nahay bulshada gobolka Hiiraan maamulka mataqaana gobolka Hiiraan maamulka Hill Shabeel State maamulka dowladda federaalka gaabis laga gaabiyay kala waxa halkaas ka hadlay xubno matalaya maamulka gobolka Hiiraan ay ka dhinacooda ka hadlay sidii loo xali lahaa dadka qaba cudurka shumbiyoodka siga qaatay madaxa dhaqaatiirta ninka ku hadlay magaca maamulka suugaanta isbitaalka damaan inta magaca maamulka ku hadashay waxaan maad gaar u jeedinayaa saxaafadda madaxa banaann ee ku sugan gobolka Hiiraan ee barnaamijkan inuu gudbo qaybta weyn maanta ka qaadanaysay magacyada kala duwan waad ku mahadsantihiin 122 hadda aniga waxaan u jeedinayaa in mar aan 168 marka waxaan ka dareemay barnaamijkaas inuu soo qaraayo waxaan rabaa inaan halkan inaan halkan aan ka sheego aan hay'adaha aan fariin aan ugu diro hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inaan ida dhaleelno waxa ka fiican inaan ida ammaano waxaan u malaynayaa meesha hadal badan aniga maxaa hadal hore loo dhameeyay hadal badan meesha kama socdo wixii dhacay dee wax oo hadda la dhahayo ma ahan aan soo sheegayso ma ahan wax kasta waxay rabaa ficil inaan hore u socono un baan noogala baahan yahay waxa ilaahay mahadiisa intii ay shaqadaas ay dhacday dadka shumbiyoodka soo rartay in aan helin hay'adda SSP in ay ka jawaabtay oo si fiican ay ugu jawaabtay haddana ay howlahay gacanta ku sii haysa marka hore waxaan u mahadcelinayaa SSP intii kale oo isbitaalka in la qalabeeyay gacanka geysatay haddii biitaa iyo haddii ay koronto tahayna ayaan sidaas oo kale u mahadcelinayaa hadda maada dhaqaatiirta iyo shaqaalihii intaba ay diyaar noo yihiin waxaan leeyahay isbitaalka hadda wixii ka bilaabay inuu noo furan yahay dadka bukaanada ka meelaha ugu haya ama farmashiyaasha kale ugu haya ama isbitaalka yeel maxamed toona ila maxamed aad telefishiga caalamiga star beledweyne